waxaa iyaduna shacabweynihii reer Soomaaliyeen xanuun ku reebtay oo aynu miidiyaha ka aragnay nin sarkaale oo darajada uu xidhan yahay loo siiyey inuu qarankan iyo shacabkan ugu adeego si cadaalada kula kacay mas-uulkii dhammaa hooyo Soomaaliyeed oo aan wax dambiya gelin kaliya doonaysa inay dareenkeeda ku muujiso mudaharaad ama si salmi ah. Haweenadaas waxay la kulantay ay sarkaalka kala kulantay jirdil madaxweynaha iyo sarkaalku isku deegaan bay kasoo jeedaan. Waxaan filayaa ma beenaal uu Hamse Buuni wax noocaasa buu lahaa, magaciisa ma Buuni buu ahaa, waxaan odhan lahaa xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo telefishinka CBA kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay mudaharaadkii xisbiga mucaaradka ah ee wadani uu ka dhigay magaalada Hargeysa maalintii Khamiistii ee toddobaadkii aanu kasoo gudubnay. Waxaana uu xildhibaan ku cambaareeyay in dad shacab oo mudaharaad salmiya dhigaya ciidamadu ay ku furaan rasaas sida uu hadalka u dhigay. Si gaar ah xildhibaanku waxa uu soo qaatay haweenay muwaadinada oo jirdil iyo tacadi loogu geystay bartamaha suuqa Hargeysa, taasi oo ka mid ahayd banaanbaxayaashii dhigaya mudaharaadka salmiga ah. Xildhibaan Xuseen Aadan waxa uu fariin gaar ah u diray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland. Waxaan doonayaa maanta in aan xogaa ka jawaabo ama aan waxoogaa isdul taago mudaharaadkii iyo siduu u dhacay salmiga ahaa ee ahayd maalintii Khamiistii. Runtii mudaharaadku waa wax sharci ah, waa sida uu dhigayo dastuurkeennu in shacabka Soomaaliland ama shacab weynaha reer Soomaaliland markay arkaan dareen ama waxyaaba aan habboonayn ama ku xadgudub sharciga lagu xadgudbayo ee waxay dastuurku farayaa oo u banaynaya inay dareenkooda kaga jawaabaan mudaharaad salmi ah kaasoo aan qorisidan xabad sanin ee kaliya tahay inay fikirkooda iyo dareenkooda u soo jeediyaan oo ay ku cabbiraan waxaan raalli ka ahayn. Isidiin uu ogsoonahay maalintii dhaweyd shacabweynaha reer Soomaaliland iyo axsaabta mucaaradka madaxdiisu ay doonayeen in ay dareenkooda ama waxyaabo ay doonayaan inay shacabka u sheegaan kala kaga hadla khayriyada, in falkii ka dhacay runtii wuxuu ahaa fal aad iyo aad u xun oo aan aad iyo aad u cambaareynayno. Ee falkaasi wuxuu ahaa mid taageerayaashii iyo shacabweynihii doonaya inay warka kala qaataan ama dareenkooda muujiyaan lagula kacay cagajugleyn xabad nool oo xabada nool ah qaaca ee rabarka jirdil intuba la isugu daray. Runtii waxaa iyaduna shacabweynihii reer Soomaaliland xanuun ku reebtay oo aynu miidiyaha ka aragnay nin sarkaale oo darajada uu xidhan yahay loo siiyey inuu qarankan iyo shacabkan ugu adeego si cadaalada kula kacay mas-uulkii dhammaa hooyo Soomaaliyeed oo aan wax dambiya gelin kaliya doonaysa inay dareenkeeda ku muujiso mudaharaad ama si salmi ah. Haweenadaas waxay la kulantay ay sarkaalka kala kulantay jirdil aad u fool xun, taasoo miidiyaha gashay caalamkii iyo dimuqraadiyadii iyo waxyaabaynu doonaynay dadkeenu ka yibino loo arkay inay tahay dhacdo aad u fool xun. Sarkaalkaasi wuxuu kula kacay hooyadaas sida ay Falastiin iyo askarta Yuhuuddu ula dhaqanto aynu miidiyaha ka aragno. Taasi waxay ahayd dhacdo xanuun xun oo runtii shacabka reer Soomaaliland dhammaan ummadda miidiyaha inaga daawanaysa gelisay dareen xun oo naxdin leh.
هذا ما دام فرق هذا الدعي وحدوني يا إنا قصة قاتم سليرة هرو الدعي وحمرار هرو الدعي سين ودكسون هاي لبرد عدو تنك هريجي دعو واحد كده عدي مش اللي رجع إن وشاله أسكري بأساسه كله هو يسومالي هو يسومالي أنا فل شردي لك ولا كاي دعو لبرد واحد هيد دعو كده عدي هرجيسة iyana waxay ahayd hooyo Soomaali oo saaso kala oo nin askari ah oo jirdil kula dhaqa kula kacay labada dhacdo ee haddii ku horeeyay runtii sanaka ciidamada masuulka ciidamada u sareeyay janaal daba galay wuxuu ka qaatay go'aan aad u fiican wuxuu fuliyay talaabadii laga eegayay oo ah inuu labadii askari baan shaxmariyay تاسو حقوق الأولي هي شخصي أما سوماليلاندر لو جيستو سيدي لوغا أنش حمر لها أما واجبات كيف كجودن لها كجود تي وانو كم هسي هي آدي أدبان وقوا هم بليني ني شعب كريس سوماليلانا آدي أدبي وقوا فرحين درين كا وطليو كقاتل لبعض عسكري هري هذا بمانتا ورد عدد صدحات أيتهاي وليبة ay ka xumayd tii mararka hore dhacday oo askari buu ahaa falalka hore cidii ka dhacayay laakiin kani uu yahay sarkaal mas'uula darajo labisan kamid ah saraakiisha qaranka waxay shacabka Soomaaliland ilgaar ku eegayaan oo la arki doonaa talaabada uu ka qaado hadii Ilaahay ka dhigo insha Allah taliyuhu تلي بوليسكا إن شاء الله وحكروا أيضنا شعب فيرنا يعني إيجيان يعني. تلا فكرك أما إن أركت دا تأكل لبعة أم دحوينه هديل هكذا إن شاء الله إسق اللي في سوق قاطه يد أو سينو دكسون هاي أما سيد هرب ميري الله قش يعني سركال كاسي وكم دي هاي عدة أو حجين كا أما عدة وجدوا مدحوينات شمري سمالان waxay shacabku yeegayaan taliyaha iyo madaxweynuhu ba inay sarkaalka talaabo munaasib ka qaadi doonaan insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo madaxweynaha iyo sarkaalku isku deegaan bay ka soo jeedeen sida daraadeed way ka duwan tahay askari ama sarkaal shacabka Soomaaliyeed oo kamida oo falkan ka dhacay laakiin waa aragti gaar ah oo iyaduna indhaha lagu hayo oo la eegay wax madaxweynuhu qabto ee xiliban Xuseen Aadan maalintii shalay ahayd wasiirka gaashaadhiga oo hor yimid golihiina wakiilada qaar kamid xilbanaanadu hawshan aad ka hadlaysay imike inanta ku saabsan aad sheegtay in jirdilka loo gudisay ay weydiin bal talaabada ay ka qaadayaan waxa uu sheegay wasiirka gaashaadhigu in taliya ninkaas askariga amba taliyaha sheegtay uu ku jiray hawlgal amba shaqada qaranka uu gudinayay bal adigu hadalka wasiirka maxaa kaga baxay waxa iga baxay marka hore ninka wasiirka ama taliyaha taliya qaran iyo wasiir qaran ahi ciidanka marka la soo diriyo hawlgal loo soo dirayo waxa dardaaranku ahaan jiray ciidankaasi inaanay xabad ku ridin ciidan xabad sidan ciidankaasi inay wixii faldambiyad khalada gacanta kula jira ay qabtaan oo qabtaan si silmiya waana sida uu dastuurkii sharciga nabi siiyay ee sax ah hadii mas'uulkii dhamaa wasiirka ahaa ama taliye ama mas'uulkii dhamaa ee ciidanka soo diray markii la su'aalay falkiisa dhac ka dhacay meesha jawaabtu ku bixay ay ahayd hawlgal buu ku jiray waxa leenahay taasi maaha wax shacabka iyo qarankaba qanciye dee waxaan u arkayaa inuu markaa wasiirkii iyo taliyuba ayagu soo direen dee askarti yiraahdeen laa dadka taasina waa kelmad qalada dee runtii haddii jirtay ay ka tahay waxaan leeyahay waa kelmad qalada askarigu dadkan waa dadkiisii loo diraya waa dadku amnigiisa qaabilsana wuxuu xaq u leeyahay cid aan hubsadeen inaan hub ku ridan cid aan qorisaan qori kale hortagin laakiin cidii khalad gasha ee fal khalada gasha si salmiyantu qabto inuu horgeeyo sharciyadii iyo laamihii qaabilsana dacwadiisa
sidoo kale xiliban xuseen aadan oo hadalkiisa sii wato waxa uu cambaareeyay iyo xariga lagu la kacay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka waa uu sheegay xilibanku inta labadaasi xukuumadda madaxweyne biixi ay qaaday dimuqraadiyadii iyo sidoo kale xurriyadda hadalka oo Soomaaliland dunida ka iibin jirtay ay gudmado ku rideeyso waxa kale aan doonayaa hadii la ka dhigayna isku taago in shacabka reer Soomaaliland wuxuu kale leeyahay ama xisaabta qaranka wax kale leedahay taageerayaal iyo madax waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa madaxdii dhameyd ee asxaabta asxaabta mucaaradka ee maalintii dhaweeyta ayaguna saasi leeg haday jirdil noqoto iyo haday xarig noqoto iyo haday rasaas noqotaba intuba ay ka soo gaadhey ee dhamaantood marka laga reebo masuul ama laba intii kaleba maanta ku jirto habeeg maali habeenkii saddexaad xarig ay xidhan yihiin iyo shacabweynihii laga qaqabtay halkaas iyada laftooda qofka la qabanayo muwaadinka haduu qorisito haduu dhagax tuurayo haduu ficil aan sax ahayn oo ka talowsan waajibaadkii dastuurku u baneeyay ku jiro qofku xaq u leeyahay la xiro laakiin dad waxba tuurayn mas'uul aan qorisidan oo dhagax sidan oo mas'uul ba oo shalay mas'uulkii qaranka ahaa oo wasiirkii ahaa oo agaasimiyaha ahaa in si bareer askartu intay qabato jirdisho oo ay si toosa u xidhay lahad xidhan yihiin aad iyo aad baan cambaareynayaa waa fal aan qurux badnayn oo aan sax ahayn waxa kale iyaduna taala way kala duwan yihiin qaranku shacab iyo madax baarlamaankii ayaa iyana ka mid ah inta jirdilka loo geystay xasaanada lahaa ee aan xaq loogu lahayn in la xidhay in la qabto toona isagoo fal dambiyeed aan ka yareen ciqaabtii saddex sannadood faraa kula jira dhammaan waxay inoo sheegayaan inaan tusaya waxaa soo dhammi ku xadgudub sharciga lagu xadgudbayo ee waxaan leenahay xukuumadda oo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan ku kala dambeynaynaa waa sharciyadda waxayna kala hagayaa waa dastuurka waxa qof kastaaba wax ku yahay waa waxaynu dhiganay inuu horyaala haddii laga tallaabo oo madaxweynuhu ka tallaabo oo wasiiru ka tallaabo oo cid kasta ka tallowdo waxa halka dee muuqanaya oo yaala ku xadgudub sharci oo aan sax ahayn oo khalad ah aad iyo aad baan taa marka ugu soo horjeednaa ka xildhibaan ahaan yen haddii aan soo ururiyo waxaan doonayay inaan shacabka reer Soomaaliland la wadaago ashkhaas inkastoo aan jeclayn inaan u jawaabo haddana beenta maalin walba shacabka lala hor imanayo ee ragga qaar ama shakhsiyaad xukuumaddu ku mushaar siiso inay dadka caayaan inay miidiyaha been ka sheegaan in jawaabtoodu waa been cad noqoto waxaa ka mid ah ashkhaastaas aan oran lahaa wuxuu nabigu salawaatu llaahi wasalaamu calayh fain lam tastaxi fasnic maa shiit in haddii aanu qof xishoonayn ama haddii aanad xishoonayn in nebi aadanow waxaa doonta samee yacni afkaaga laguma fasixina laakiin way kuu dambaysaaye waxaa doonta ku hadal waxaa ka mid ah ashkhaastaasoon odhan lahaa uga nasteexayn lahaa war intaa cay iyo aflagaado iyo been aan sal iyo raad lahayn maalin wuu la miyaala taagantaed mushahar ku qaadanayso ilaahay baa wax bixiye risq xalaala oo aan kan ahayn ilaahay weydiisan oran lahaa een haddii aan magac dhabo waxaa ka mid ah ashkhaastaas nin aanan iminka magaciisa qaban laakiin magaca media un looga yaqaan aan aqaano ama shacabka reer Soomaaliya u yaqaaniin ee la yidhaahdo ninka la yidhaahdo raha ee raha ninka lagu magacaabo ee media looga yaqaan waxaan filayaa ma beenaal uu hamse buuni wax noocaas buu lahaa magaciisa ma buuni buu ahaa waxaan oran lahaa intaad risq aan saxanayn oo xaaraana naftaada iyo ehelkaagaba siin lahayd risq xalaala oo runa ilaahay weydiiso kaasaa kaaga khayr badan maalin walba beenaad media la taagantay iyo waxaan sax ahayn oo aad ummadda shacabka reer Soomaaliya dhageyd ku rideyso waan kaaga nasteexaynayaa aad iyo aad baan u mahadsantihiin Ibrahim Joker CBA TV Hargeysa.